iPad-kan aan ugu talagalay aan ku bilowbo waxbarashadooda qaab fududna ee ino. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran kanaalka Waanada Qoyska ku soo dhawaada barnaamijkeeni waxbarista ilmaha yar. Mawduuceena maanta qaybta labaad waxaan ugu talagalay qaab kale oo fudud ee hooyadu wax ku bari karto. waana qaabkan oo ani wax badan ka faa'iiday ilmaha yarkaan aan ku soo tijaabiyay wax badan ay fahmeen. iPad-kan aan ugu talagalay inay aan ku bilowbo waxbarashadooda qaab fududna ee ii noqoto. Insha Allah wayna noqotay. waan furfureynaa waxyaabaha ku jira sabaradaas ka mid ah oo wax badan aan kaga faa'iiday ilmaha yarka. insha Allah la socod wanaagsan qaybtan. Bismillah. waxaan bilowbeynaa inaan furno hadduu Ilaahay yiraahdo. waxa ku jiro masla arkeena iPad-ka ayaa u horeeya oo tablet-kii ahaa. wuxuu wataa dhammaan agabkii loogu talagalay haddii ahaa jaajar iyo qalinkii caawinaya ardayga. taana waa sabuuradii aan idin sheegayo oo aad iyo aad ay ugu baahan yihiin ardayda ay ku baranayeen sida qalinka loo qabsado wax waad ku qori kartaa. wuxuuna leeyahay meel dileed ah oo haddii waxa oo dhan aad ku qorto waad tiri kartaa. marka aad iyo aad qalinkan iyo wax dhan waa la isugu talagalay. hooyooyinka gaar ayaa loo gadaa ayaga xataa oo si gaar ayaad u gadan kartaa ilmahaada aad ay kaaga caawinaysaa. dhammaan wax way ku sawir ahaan way ku sawiri karaan, xisaabna way kaga shaqaysan karaan, alifkan way ku baran karaan. iPad-kaas la arkeena insha Allah iyo wixii ku jiray iyo application-adiisa. kana waa sida boorsada oo kale xarig ahaan ilmihii inay garabka gashan karaan oo kale. aad iyo aad u caawinaa oo waa portable meesha rabeen ay u qaadan karaan. waa ka dhulka doo ku dhaco qaabka ay u qabsanayaan boorso ahaan ayuu u yahay. waxaa yani ugu faa'iideysan kartaa ilmaha yarka way ugu soo talagaleenba oo la socoya in haddii oo wax gaaritaan inuu wax gaarin inuu meel u saari kartid sida laptop camal aad meel u saari kartid oo meel ka fiirsan karaan TV oo kale. marka ilmahaada waxaa loo baahan yahay mar walbo wadada ugu fudud step by step tilaabo walba aad qaadaysid wax waliba inaad adiga ka sii fikirtid inaad meel ugu sii qortid inaad wadada ugu fiican wax ku fahmi karaan u raadisid. muhiimadu waa dhaqaaq waa isku day waa wax walba oo raadi kartid inaad sameysid. marka taasna sabuurad yartaa waxay ka caawinay in ilmaha yarka wixii ku qoraan aad ka tiri kartid. kan waxaan fiirineynaa application-ada ku jiro iyo inta nacfiga leh. sidoo kale Gmail aad ku xiran kartaa wax waliba aad rabto waa u soo dejin kartaa. waxyaabo waxaa jiro oo soo degsanaysa kuwa ku imaadeen kanoo kale hadda waxaa la Play Store-ka ku xiranay toos internet-ka kuugu shaqeynaa. أهلا بك يا صديقي العزيز. تابع الطريق واكتشف المزيد. هيا بنا نتعلم كل مفيد. هيا بنا هيا. ألف أسد، باء بطة، تاء تفاح، ثاء ثعلب، جيم جمل، حاء حصان، خاء خروف. kana waa ducooyinkii oo xusn muslimka ilmaha yarka markay soo toosaan markay seexanayaan markay cunada cunayaan suuliga markay galayaan yani ayagoo akhrinayo waaye. application-kan ducooyinka inay bartaan oo ka caawina. marka wixii faa'iido leh ducadan hadda oo u horeyso wuxuuna akhrinaa markay soo toosaan. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. waxaa ku jiro oo ilmaha yar oo baran karaa dhammaan ducooyinka xusn muslim ku qoran weliba kuwa fudfudud oo ayaga la rabo inay bartaan. ilmaha yarka marka wax dhan u programsid wixii oo maskaxda ka mashquulin kara oo ciyaar way leeyihiin laakiin wax yar wax extra waad ka delete gareynay. marka waa baraysaa si uu isticmaalo asi u soo baxsan karo mar walbo cashirka u daaran karo. xuruuful hijaaga mar walba ilmaha yarka lagu bilowba tacliim. marka inta aqrinayna insha Allah ayaga aqrinayo. ألف ألف باء باء ألف أسد، ألف أسد، ألف أسد، باء بطة،
تاء تفاح تاء تفاح تاء تفاح ثاء ثعلب جيم جمل حاء حصان حاء حصان خاء خروف خاء دال ديك ذال ذهب. ilmaha yarka markay ay bartaan oo aa baratid applicationka iyo wax dhan ayaga isticmaali kara markaa culeyska waa kaa yaraana kaliya inaa caawisida kaaga baahnaana marka kan waa alphabet letterka marka sida loo qoraayo asigana sidoo kale wuxuu leeyahay direction ama tilmaamo la raacayo insha Allah waa isla arkeena ayadana qaabkii u qorto biidhnillah mar alla markii ilmaha sida ay u qoraan waa waqti badan ay ku qaadanay ugu dambeyn laakiin waa fahmaa marka hore canuga way ku adkaanay inuu qalinkii iyo tilmaamihii u raaco marka option waxaa jira meeshan inuu xarafkii hore ku celin karo iyo inuu midka labaad u gudbi karo marka waxaana wanaagsan mar alla markii oo bilow uu yahay ilmaha yarka inuu xarafkii alifka uu dhowr mar ku soo celiyo oo si fiican u baraati kareeyo markaas waxaa ku fududaanaya canugii inuu alifkii toos u bilaabo karo kadib waxaad u gudbi kartaa xarafkii labaad ba marka ilmaha markay yar yihiin waxaa muhiim ah inaad dhiirigelisid inaad dhahdid qor waa qori kartaa haddii kaa dalbadaan inaad caawisid caawi marka hore waxaad u baahan tahay inaad caawisid marka labaad laakiin waa inuu asiga qoraa oo aad sugtaa abkan maasha Allah waxaan ku jeclaaday wuxuu yahay ilmaha wuu dhiirigelinaa markii wax qoraan fantastic cajiib yani uu leeyahay markay wax qaldaan ay ku celceliyaan yani wuxuu leeyahay ka taxadar markii hore ilmihii yaraa waa la qabatay marka way ku celcelinayaan markay saa ugu celceliyaan oo wax badan ay qaldaan way saxayaan ugu dambeyn laakiin adiga inaad dhahdid maxaa u qaladay saa maxay tahay inaad dhahdid nothing ma la rabo waxaa la rabaa tartiib markaan waa qaladay maama ku noqo mar kale haddana waa kan anaa ku caawinayo waan kula joogaa waan wada qoreynaa khalaas meeshaas wuxuu ka qaadanaa dhiirigelin kale iyo farxad iyo wixii awood inuu heli karo maxaa yeelay ilmaha maskaxdoodu way yar tahay canaanta faraha badan waxba kuma keenayaan kaliya intuu ka hana qaadayo intuu la qabsanayo waxaa muhiim ah inaad ku baraarugsanaatid adigana oo aad fahamtid dabeecadiisa ilmaha muhiimadu inaa wax jecleysiina waa inaa wax nacsiina maahan hooyo kastane waxay leedahay awood u gaara ilmaheeda wax ku fahamsiin karto dabeecado gaar ilaahay sii ilmaheeda yarka iyada isku fahmi karaan Allah subxaanahu wa tacaala hooyo walbo dabeecad gaar u sameeyay waxaa mar walba muhiim ah inaad fikirtid oo ku fikirtid ilmahaada wadada ugu fudud ee wax ku baran karaan maadaama guriga ay joogaan shaqo adag waa inaad u sameysid marka meeshan waa ujeedaan xarafka baa ay isku dayeysaa inay qorto ku dhiirigeli waa qori kartaa markaa dhahdid markaas dhiirigelin oo ka qaadaa inuu xaraf labaad qoro isku dayaa mararka qaar ayaa ku dhahayaan hooyo aan ku caawiyo markaa dhahdid may hay caawin anaa qoraayo because wuu la qabsaday already dhowr mar uu ku celceliyay kama daalin adigana kama caajisaysid haddii aad u dhiibto iPadka ama warqadii qalin u dhiibtid oo xagga fariisada dhahdid oo adna aad ka mashquulsid ilmihii yaraa waxna way qaldayaan wixii ay saxaan way yaraanayaan marka waxaa muhiim ah inaad adiga mar walba ag joogtid oo dhahdid inta dhibcihi waa kan intaa ka qaladay inta ka sax saa ma ahan sidaan waaye oo markaa garabkiisa aad taagantahay asna farxad uu dareema in hooyadiis ay tahay macalimadiisa in uu qaladaadka laga saxaayo laakiin haddaa ma iska fariisatid oo iskaga mashquuli kaliya aad ka dhigtid taas waa problem ilmihiina asiga naftarkiisa xataa waxaa macquula waxyaabo kale oo cashirka ahayn inuu ku mashquulo marka waxaan u sheegaa hooyo walbo inay fahamto ilmaheeda yar inay fahamto applicationadani wax badanaa ku jiro oo faa'iido leh oo u faa'iideyno ilmaheen yarkaa wax weyn ma ahan inaan ku baraarugsanaano oo ilmaheena jecleysiin waxbarashada oo usii diyaar gareeno xanaanada iyo meelaha madrasooyinka qur-aanka